the secret. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aniga oo kamid ah shaqaalaha African Safaricy, waxaan halkan gaar ahaan wadanka Turkiga, gaar ahaan caasimadda Ankara, waxaan ogeysiinayaa inaan soo kordhinay dalab fara badan, cuntooyin fara badan sidaas idin muqataba, baastadii dhowr nooca, chicken steak, fishkii dhowr qaybooda, iyo sidoo kale aad arkaysaan oo idin muqataba qudaartii fresh-a, cabitaanadii haydalaanahay. Waqti kasta mar walba waad helaysaan ku soo dhawaada dalabka hore loo barateen iyo dalab kale oo cusub aan idin soo kordhinayba. Haddaan nahay maamulka shaqaalaha iyo African Safaricy, waxaan ku soo kordhinay maqaaxida cunno cusub sida baasta makaroonida, suqaarka, maxaldhaha kutuletiga, kutuletiga Soomaalida aniga kolley reer Koonfurnaa kutuleti baan u aqaanaa, half chicken-ka, cabitaanyada oo aan soo kordhinay oo aan kala nooc ka dhignay. Waxaan igu soo dhoweynaynaa gacmo furan haddaad tihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Turkiga, khaasatan Ankara. Waxaan idin haynaa cuntooyin badan oo lagu soo kordhiyey iyo khudaartii iyo wax walba oo diyaar ah. Marka waxaan idin leenahay ku soo dhowaada qalbi furan, gacmo furan, intaba waa idin ku soo dhoweynaynaa. Waxaan idin sheegaynaa inaan soo kordhinay sistemyo oo badan oo cusub, cabitaanyo badan oo kala nooc ah oo aan idin haynno, oo dhowr nooc cambihii, cambihii caanihii, strawberry, strawberry caana, strawberry moos bilcaano, qarihii, afakaadadii, afakaadadii oo dhowr nooc loo sameynayo. Waxaan idin haynaa cabitaanyo kale oo idin ku cusub sidii waxaan idin haynaa limonti, limon binacnacdi, yacni cabitaanyo badan oo fresh ah oo dalka ka soo baxay oo geedaha laga soo jaray. Maahan waxaan idin haynaa cabitaanyo oo daadkooda dhacay, waa cabitaanyo fresh ah waqtigaas idin sameynayno. Marka ahlan wa sahlan, kusoo dhawaada. ومرحبا بكم.